كف الله عليكم. انت يا اسم ناطي الي رديان سلام تاسي سلام كذب بروفيسور جورج انكولاي هاي مكوغو ريسا نصر الدف طيابة واهل غدا دي كسودوو سويسرلاند. لما سؤالون بان قبا لما سؤالة لو قد افك الصومالي هيرتا كان تقاري سؤال شيء اسوي دين تلا وحي طهي إن بدن راديو موسكو وانو دقي سنني أف صومالي ما مايون بدن يورو أدوك الشعيرية لكن قفك كندا كنو مواطنك كندا مركا لو قد فرنسيسك أو قرانيو لو قد إنجليسك أو سنة قول ما أوران كروحان عي بغولكي وبغول قف قبيرك أهل لو قد كنديك سيدة ترتيب بيها iyo caan ayaa la isku daraa laakiin ma arkaysaa afka Soomaaliga waa mid lahjadiisu shaqeeyo shaqo suuban waxa jira laba lahjadood oo waaweyn dastuurka federaalka Soomaaliyana uu ku qoran yahay ma arkaysaa safiiradeena ay ka warbato oo dawladda Soomaaliya mataleysa Switzerland waa maay iyo maxaa adigu afka Soomaaliga maxaa la ah aad baad u taqaan سؤال واحد طيب مبارة طيب ما سكوها اللي كتاع لهجدة أف صوماليا مايدا وسؤال شو هو الرئيس سؤال شو بعض واحد طيب دولة ده الروشكا وقت يدي برنجاف نيكولاس باتكون إيو ميكائيل قربجوف سوفيت كأوروبي سوحي قاعدين من ليبيا جيس كأفريكا لاي موسكو وقتها إيادا annaga hadaan Soomaalinahay waanu ka mid ahayn midowga Soviet ama Soviet Union waan ka mid ahayn waxaa jirtay orax aan baxday waqtigaasi ama weer taasoo ahayd ama roob ama ruush weerdaasi ama oraxdaasi xaggay ku dambaysay mase laga yaabaa inay dib ugu soo noqoto dunideen guudkeeda mar kale fasiraadeeda iyo turjumaadeeda ficil ahaan waana mahadsan tahay marka waxaan ku leeyahay ku soo dhawow dalka Switzerland dalkaaga labaad canton Zurich mahadsan san hore u sheegay af soomaaliga waxaan baranayay afka maxatiri ah waxaan baranayay muddo konton sano ah weli kama salgayn barashada af soomaaliga waa ku ilda beelay waa ku timad beelay waa ku ilka beelay waa ku timad beelay hadii xasab gunufan lahay in aan barto afka mayga ah waxay ku qadan lahay kontan sano kale maanolane inkastoo aan ku kalsoonahay qof kasta oo barta ah oo isku ku dhaca inuu barto af soomaaliga inuu salwadiiga gaboobeyni aniga inkastoo aan ku beelay waxbadad haddana wini ma gaboobin ma filayo su-aasha labaad haddii laga jawaabo waa eeb in ruushka iyo soomaalidu ay kala tageen taasi waxay dhacday sanadkii 1977-kii markii soomaalida iyo xabashidu ay dagaalameen marka waqtigan iminka la joogo dalka ruushku ma aha sida uu ahaan jiray midowga soviyeti waa dal jilicsan sida runta ah lama tartami karo maraykanka annaga haddii aanu nahay dadka ruushka ahi waxaanu yidhaahnaa dalka ruushka maanta waa burkina faso oo kale laakiin gantaalo waaweyn laakiinse waxaan ku rajoweynahay in ayatiinka dhow in xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexayn jiray midowga soviyetiya soomaaliya ee dhaliyay oraahda leh ama ruush ama roob in dib ay soo laaban doona xiriirkooda waxaan kaloo ku rajoweynahay in kul dhow ardo soomaaliyeed ay
إيمان دونان دولك روشكا سي أي أبرتان أفكا روشكا سيدا أن أبرتو أفكا سوماليكا أن وقت يلمي كلا يشغور دولك روشكا واحد شوكا واحد بدلن كونتون سومالي بدلن كونتو بأردو أدو يريمين أن وانكا خوما هاي أن لكن وكورا شوين هاي إن مطابقة أبنكسن أندون بمعنى I'm